ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa isku soo dhiibay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ilaa 3 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyagoona isku dhiibay ciidamada amniga ee ka howlgalaya deegaanadaasi 3 xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay isku dhiibeen ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo kuwaas oo lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Maxamed Nuur Maxamed Abuukar iyo Cali Xuseen xubnahan ayaa la sheegay inay ka howlgalayeen gobollada Bakool, Shabeellada Hoose iyo qayb ka mid ah Hiiraan markii la wareysay sida ay markaasii u sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sawirrada xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu baahiyay warbaahinta dowladda ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka faa'iideysteen cafiskii hore u fidiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan degmooyinka maamulkaasi ka tirsan dhowr jeer oo kala duwan ciidamada ku sugan waxa isku soo dhiibay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgallo kala duwan oo ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale mararka qaarkood waxay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dowladka degmada Bardaale ayaana sidoo kale ka mid ah howlgallo ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay 3 xubnood ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka faa'iideysteen cafiskii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic